الله هنا حريسته وحا مقالدا إسطنبول أدل كان تركي قلوة هصي مرحوم عبد المالك عبد القادر علي الشورية وكسو قريو ذي حدك كالقيبيا dalalka turkiga iyo greega geerida marxuumka ayaa timid kadib markii ciidamada greega ay qabteen dhow dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaas oo doonayay inay gudaha u galaan dalka greega balse ciidamada ilaalada xuduuda greega balse ciidamada greega ilaaliya xuduuda wadankaas ayaa ku soo daadiyay goob wabi ah waxaana wabiga ka soo dabaashay saddex dhalinyaro Soomaaliyeed balse Cabdi Malik ayaa halkaas ku geeriyooday meedka Cabdi Malik ayaa laga soo qaaday xadka Turkiga waxaana la keenay magaalada Istanbul qabuura ku yaala magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ayaa maanta lagu haasay marxuumka waxaana aaska goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ehelada marxuumka dhalinyaro iyo waliba ganacsato Soomaaliyeed safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga ayaa wali ka hadlin geerida Cabdi Malik dhowr jeer hore ayaa dhalinyaro Soomaali ah waxa ay ku geeriyoonayeen xuduudaha Turkiga iyo Greega ee dhexeysa geesta kale wararka ee telefishanka Shabeelay ka heleeyso magaalada Izmir ayaa xaqiijinaya in dooni ay la socdeen dad Soomaaliyeed ay ku qalimantay biyaha u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Greega 9 qofood ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyay geeridooda halka la yahay 20 qofood Bashir Cabdi Qadir TV ga Shabeelay dalka Turkiga